booliska booliska gobolka karkaar ayaa waxa ay gubeen qaad si sharci darro loo soo galiyay gudaha magaalada qardho sida uu ku sawiramay wariyahayaga halkaas inooga soo warama Siciid Muumin Axmed ciidanka booliska gobolka karkaar oo horkacay taliyaha qaybta gobolka gaashaanla sare Cabdi Casir Yusuf ayaa howlgalay sameeyay ku soo qabqabtay qaad si sharci darro loo soo galiyay gudaha deegaanka hoostaga degmada qardho waxaana goob fagaara lagu gubay dhamaan qaadka ay soo qabteen ciidanku iyadoo ay goob joog ahaayeen ciidanka iyo saraakiisha booliska gobolka Karkaar taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar gaashaanla dhexe Cabdi Casir Yusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay howlgalkani qaadka ku soo qabteen wuxuuna farin u diray dhamaan shacabka gobolka Karkaar halka waxaan ku gumlay 10 jawaan oo qaad ah oo aanu ka qabannay dhuxun saaki 3 saac dadka gobolka Karkaar degama Buundland dega waxaan uga digaynaa inay salaantidooda gelinin qaadkan iyo muqaadaraadka la midka ah een laba nin baan ku soo qabannay labada nin baa xiray yihiin hadda oo saldhiga ku xiray aan uga soo tagnay saldhiga dhaxbay ku xiray yihiin waan ka wacyi gelinaynaa oo kala dardaarmaynaa in aanay hantidooda gelinin iyadoo ay waliba jirto xanuunkii een corona virus ka oo waliba jiro qaadkan oo fidiyaha koowaad yahay 10 gacmood uu soo maray gacan oromo uu soo maray mid kale oo Soomaaliland uu soo maray mid kale oo Puntland uu soo maray 10 gacmood uu soo maray een waxaan leenahay hantidiina ka ilaashada nafsadiina ka ilaashada een gaadiidkiina ka ilaashada ka harimayno talaaba cad baan ka qaadanay waa daba joogaynaa mar walba ilaa aan ka suurino dawladda Puntland ayaa hore u mamnuucday in gudaha Puntland la soo galiyo wax qaada iyadoo laga hortagayo caabuqa coronavirus Siciid Muumin Axmed Soomaali Cable qardho